dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wada dadaal ay noloshooda ku horumarinayaan iyagoona sameysanaya mashaariic u gaar ah si ay shaqooyin u abuurtaan taas oo taageeraysa dhaqaalaha dalka isla markaasna hoos u dhigaysa heerka shaqo la'aanta waxa kale dhalintu xuseen in caqabadaha haysta ay doonayaan inay ka gudbaan oo ay ku jiraan xaaladaha dhinaca amaanka maxamed maxamuud waa agaasimaha hay'ad ganacsi online ah wuxuuna ka hadlayaa inay muhiim tahay in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursadaha ay heli karaan keena 107 ka badan waxaa lagu sheegay inay dhalinyaro yihiin sidaas oo kalena waa xoogga awoodda oo waddanka dhan ka jirta dhalinyarada sidoo kale iyadana waxay xoog ugu jiraan dhinaca ganacsiga iyo horumarada kale ee socda marka waxaa shaqada dhalinyarada ugu xooggan hortaala waxay tahay inay nafsadooda ka shaqeeyaan sidii horumar u sameyn lahaayeen iyadoo fursadaha weliba oo ku saabsan inay adeegyo badan oo laga shaqeeyay iyo fursado meelo badan oo laga shaqeeyay ay jirin xooggooda waxay isugu geeyaan qof kasta siduu fursad isaga ku abuuran lahaa nambar kow nambar labana dhalinyaro kale oo ka shaqeysa fursad ugu abuuri lahaa marka dhalinyarada marka hortooda waxaa yaalo taxadi ah inay marka hore nafsadooda horumariyaan kadibna dadkooda horumar gaarsiiyaan kadibna dhalinyarada kale fursado u abuuraan tusaale markaa usoo qaato hadda annaga adeega ka shaqeyno kale waa adeeg online ah inta ugu badan ka shaqeysana waa dhalinyaro waana adeeg kow zero laga soo bilaabay oo dhalinyaro isku tashatay ee aasaaseen kadibna hadda ugu yaraan intaasoo dhalinyaro ay ka shaqeyso sidaasoo kale meel kasta haddii fursada laga sameeyo qof kasta oo dhalinyaro kasta inta is abaabusho ay ka shaqeeyaan inay ayaga shaqo abuurtaan maadaama hadda fursadaha shaqada oo suuqa uu aad u hooseeyo waxay noqon lahayd in marka dambe la waayoba qof shaqo la-aana la waayo caqabadaha way badan yihiin dabcan waddankeena dowlad xoog leh ma jirto mana jirto waxyaabo dhalinyarada si gaara u caawiyo ma jirto qof kasta markuu jaamacadda kasoo baxo isagay taalaa siduu shaqo ku abuuran lahaa sidoo kale xitaa waxaa yar inay ardayda internship meelo ay shaqada ku bartaan xitaa aaday u yar tahay marka caqabada ugu weyn oo ardayga markuu jaamacadda kasoo baxo hortaale waxay tahay bal horta siduu meelo shaqo ku tababarto si uu heli lahaa marka xigtana siuu shaqo u raasan lahaa marka maadaama fursadaha suuqa ay aad u yar yihiin taxadiga ugu weyn oo qofka uu wajaho waxay tahay inuu shaqo raadiyo shaqo la-aantana waddankeena waa aaday u sarreysaa boqolkii qofba oo in yaraa ka shaqeyso yuusuf cabduqaadir waa muwaadin soomaaliyeed isna waxa uu ka hadlayaa inay tahay inay yeeshaan kalsooni buuxda ayna iska daayaan niyajabka dhalinyarada oo maanta ku nool waddanka qaabab badan ayay u horumarin karaan naftooda awalan waxaa loogu baahan yahay dhalinyartii inay kalsooni ee waddankood maanta ay ku qabaan ay yihiin dadkii maanta lagu tashanayay oo xooggii ummadan ah dan marka qof walbana waxawaay siduu isaga iska dhigo waay xaqiiqatan maanta hadday aniga ahaan shaqsiyan nafteeda aan kasoo qaado wax badan way jiraan dadka inay kuleeyihiin waddanka saan waay laakiin markii aad waxyaabahaas ay bulshada ay sal dhex marayaan aadan dheg u raaraacin oo keliya ilaahay ku kalsoonaatid waddankaaga iyo ummadaada wax badana u qaban kartaa keliya waxa u baahan tahay kalsooni nafeed waayo qofka hadduu intuu soo baxo cilmiga ilaahay siiyana uu la soo banbaxo at least waxa waaye horumar wuxuu gaaraa wuxuu fahmaa wacyiga banaanka ka jiro laakiin haddii aad waxyaabo oo khiyaali ah oo aan jirin oo kale haddaad isku xirtid oo aad aamitidba in meeshaan oo aad ku dhalatay oo waddankaaga ah aysan jirin fursad kaaga banaan waxaan isleeyahay qofkii taas aaminsan xaqiiqatan waxaa waaye qof aan wax badan wacyiga aan ka warqabin guuleed maxamed waxa uu ku nool yahay muqdisho isna waxa uu ka hadlayaa dhalinyarada soomaaliyeed inay wadaan dadaal dheer si ay u abuurtaan shaqooyin ayna hagaajiyaan nolosha gacan ka geysan karta inay kor u qaadaan dhaqaalaha dalka
روسيا وذي كور مريكان وعكمل ده إن أي شخص أهان توضع يكون أمورتان محلي له هذا إن شقوين يكون أمورتان كبعد النورش هذا إيساس أسكوب الدشو وعكمل ده محلي له هذا إن دولة دولة يود جزء سياسة دلني سياسة قرن أو كسبسن دلني هذا اللي هو جهايو أو واحد حس كسب مايو سيلو هرم النورش هذا يوم هرم ريان أي واحد من أسكوب الدلان إن هرك النورش أنا كور وآدو إن لكن وحي وجهايا إن محلي له هذا إن عقبات بدن أو أي كمدة هاي شغلة أنت سا كمدة وها كمدة إن الأذى كسر مركي شغلة أن نقدر وها وجهي كران محل يرى هذا إن سلمات ير لسيو لو أذى كسر أمنجي محل يرى وحي الليان محل يرى قاليه وحي الليان وحي بدن أو ذلك معنا ذلك هذا وحول لمان نرش هذا وحول لمان أي كان أساس كل ماذا مرك عقبات بدن كورجا شغلة أنت أي كمدة هاي محل يرى أمن درة أي كمدة هاي لقال حمد وحصلا أي كمدة هين أبدأ أسأل يقولي شبه اللطيفي مقدشو.